nabadayn baan wadnay annaga iyo shacabka puntland iyo odayaasha leelkasa iyo galmudug nabad baan wadnay. Nabadiina waxaa dhagaha ka furaysay maamulka puntland. Ma garan waa tahay nabadayntaasi aad wadeen yaa idinkala qayb qaadanaya ilaa iyo haddase maxaa idinkaga soo baxay bal hawshawalaale? Shacabku waana taageersanaa, shacabka mawjada ama puntland ha joogeen ama galmudug ha joogeen waana taageersanaa. Welibana dadaalka nabadeed waxaa waday maamulka galmudug iyo waxaa waday iyo odayaasha leelkasa iyo bulsho weynta puntland labaduba waa wadeen iyo ganacsatadu waa wadeen. Ma garan waa gartay heer waxaa la garmacaa ganacsatadii loo dhaartay puntland oo mawjada nabadaynta wax ka waday loo dhaarto. Ma garan walaalla waxaa keenay farsamo siyaasadeed bay wataan maamulka puntland, waana xagga ciidamada taliyaasha ciidamadaba u dhaartay dadkii shacabka ahaa oo nabadgelyada ganacsatadii mawjada puntland ahayd ganacsatadii odayaashiiba waxaa carqaladeeyey saraakiisha puntland baa mawjada u dhaartay. Anjabaad baa uga timid ee dhanka galmudug aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen shacab haddayyeen iyo hadday dowladda yeenba waxay soo dhoweeyeen nabadgelyada inay u turaan shacabka dhibaataysan oo dhibaatada ku haysata labada geesood oo mawjada gaalkacyo. Ma garan walaalle arrinta arrin mawjada ayaan daro weeye dadkii shacabka ah shacabka walaalle meeshaan isma dagaalsana. Ninkan maganaasa in caligaasaba hawl siyaasadeed wata oo raba dhul uuna lahayn iyo mawjada baadiisa isagaa wata. Ma garan waa gatay. Hadda labada madaxweyne waxay ku jiraan imaaraadka carabta, waxaana wararka halkaas ay sheegayaan inay heshiis hordhaca gaareen. Ma kuula muuqataa in labada madaxweyne ee galmudugga puntland kala xukumaya arrintaana iyagu xal ka gaari karaan maadaama ay daba dheeraato xiisadu ay bil kusii dhowdahay? Maya walaalle ilama muuqato mawjada meel walaalle maalin kasta ciidamo lagu soo daldalaya aniga ilama muuqato. Maxaa dhacay gaalkacyo dhanka galbeed mawjada puntland dhul kuma laha. Waxaan ku yidhi mawjada inay ciidamo geysato mawjada dhanka galbeed oo garsoor dabadeeda mawjada waxa weeye taasu waxa weeye waa arrin gaara waa arrin iyada u gaara. Ma garatay ciidamana inay geysato magdhi jiran sharciga maaha. Intay mawjada ciidamo halkaa geysanaysana mawjada wax nabada oo meesha ka dhacaya ma jiraan. Ma garab waa tahay kulamada haddaan dib ugu laabano aad ii sheegtay inaad yeelateen beeshina leelkase iyo maamulka galmudug. Walaalle mawjada waxaa shiray oo mawjada wadahadlay mawjada odayaasha kasoo jeeda puntland iyo ganacsatadaba marka hore wada hadlay inay nabadda gaalkacyo laga shaqeeyo oo la wada deganaado oo nabadgelyo lagu soo dabaalo bay ka wada shaqeeyeen maamulka galmudug. Labada maamul markaan wacnayna maamulka galmudug waa soo dhoweeyey taas oo wuxuu yidhi anigu diyaar baan u ahaa dhankayga nabadgelyada ciidamadaydana waa raranaya. Waxaa dhagaha ka furaysay maamulka puntland oo diiday nabadgelyadii gaalkacyo oo dhul uuna lahayn ka raadinaya mawjada daagidhi jireen ilaa teerragayo inta u dhaxaysa dhul uuna lahayn ka raadinaya oo ciidamo kusoo daabulaya ciidamo maleeshiyaad oo maleeshiyaad beeleeda oo waxaan ku yidhi mawjada meelay ka qoran yihiin iyo meelay mawjada fooliyobaaga ku leeyihiin aan jirin baan kuna mariya xalo soo daadiye laga soo aruushay oo godadiyo laga keenaya gacna fale baa meesha lagu soo aruushay. Waxaan ku yidhi baalkii dhihi jira annaguna hawsha waa kasoo horjeedna waxaan yidhi magaaladan maanta dagaal uma baahna. Waxaan ku yidhi 4:20 galabtidan maxaa waxaan warkeeda hayaa maganaas kuwa horle mawjada oo mawjada waxaan ku yidhi oo mawjada huba oo mawjada inay garow ay kasoo tageen oo meesha ay yimaadeen. Waxaan ku yidhi mawjada arrintaasna waqtigii maganaysaa puntland gaalkacyo ay ku falaadi lahaydna walaalla waa dhammaad. Waxaan ku yidhi mar dambe kuma falaadi doonto dadka mawjada. Waxaan kaloo caddaynayaa dhalinyarada maleeshiyaadka oo dhanka iyagaana waa kala baxaynaa walaalla baalkii dhihi jiran garso waa kala baxaynaa kumana jirayaan baan ku yidhi baalkii dhihi jiran maxaa dhanka iyaga kuwa mawjada xurfada jooga waan kala baxaynaa wixii caawa ka dambeeya. Ma garan waa tahay arrinta gaalkacyo way daba dheeraata markaan eegno dagaalkii hore sidii loogu soo gurmado heshiis deg dega looga gaaray kani hadda 4:20 ayuu sii marayaa oo aan wax xala aan laga gaarin. Bal ugu dambayntii xaalka gaalkacyo muxuu ku dambayn doonaa waa isleedaa haddii arrinta saan ku walaalla wuxuu ku dambayn doonaa gaalkacyo ninkii leh baa u harayaa kur gaalkacyo ninkii leh baa u haraya nin garowa ka yimid oo waxaa la yidhi baagli jiraa maxaa nin dhoof ku yimid daageeradu dhibas nin garowa ka yimid iyo nin mawjada gaxna fale ka yimid gaalkacyo mawjada ma carqaladayn doonaan baan ku yidhi. Odayaashoodiina dhagahay ka furaysteen baan ku yidhi xero daraawiish bay gabran yihiin baan ku yidhi xero daraawiish bay gabran yihiin baan ku yidhi baagli dhihi jireen oo guryaha burburaya iyagu ma laha dadka baaba'aya iyaga maaha. Waxaan ku yidhi dadkood
dadii gabshiyey waxay geysteen maqriya gacna falay ma garad inuu suurtagalin ma aha maqriintay dad meesha soo dhoobaan iyaguna xira daraawisha magaalada dadkii dhicinay iyo gabsho inay dhoobnaadaan u suurtagalin ma aha taas wax suurtagal ma aha waxaan ku yiri arintaasna ma u jeeda waxaan ku yiri 10 laatan dariib aan wadnay baan ku yiri baaqi dhicinay muhaadaan waxaan wadnay sidii shacabka bitlaana aad iyo aad u mahadsanyihiin ma aha ganacsatada baan ku yiri iyo dhanka kalmadu ee wax dhibaatada wada walaal waa nimanka garo iyo boosaasa laga keenay weeye wax dhibaatada wada waxaan ku yiri dhaalkii dhicinay nin dhoof ku yimidna gaalkacyo ma arqalado in doono guryaheeda ma yaqaan luuqadeeda ma yaqaan xaafadaheeda ma yaqaan waxaan ku yiri baaqi dhicinay dadkii lahaa ma garanaysa dadkii lahaa baa walaal wadanka u harayo nin dhoof ku yimid waxaan ku yiri gaalkacyo waxna kama bedeli doonaan ku yiri waxaanan leeahay oo ku baaqaya dhalinyarada leeltisa oo dhooban iyo kuwa kale oo butilaanta oo nabadda jecel baa ku yiri oo xirfada iyo ilaad bardegun bul dhooban mawjada hay iskaga bixin caawa waxaan ku yiri baaqi dhicinay meeshii marka maqnaaysa mawjada niman garow laga keenay meesha qabsan lahaayeen hal hay iskaga soo bixin baan leeahay waan ku yiri wixii aqli baaqi dhicinay odayaasha dhagaha ka furaysteena iyaga walaal le mawjada xaaladda dareemi doonaan.